marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhamaan intii halkan la joogto marka labaad ilaahay baa mahadsan maanta inaad dalkiina aad ku soo laabataan idinkoo soo tababartay oo diyaar u ah inaad dalkiina qarankiina dowladdiina u shaqaysaan waxaa mahad weyn aan u dirayaa walaalaheena turkiga dowladdooda iyo shacabkaba oo tababarka idin soo siiyey haddana maanta ay diyaar u tihiin inaad ku soo laabataan dalkiina waxaan aaminsanahay tababarka la idin soo siiyey inuu yahay tababar aad iyo aad u wanaagsan in idinkana aad tababari doontaan ciidamo fara badan oo dalka joogo tababarkaas iyo diyaargarowgaasna dhali doono in dalkeena amnigiisa difaacigiisa iyo ilaalinta xorriyadda dalkeena iyo midnimadiisa inaad sugi doontaan waa la aaminsan yahay dad dhallinyaradan gorgor oo ku soo tababartay inay ka duwan yihiin ciidamada kale tababarkay soo haleen iyo fursada ay haleen daraadooda waxaan rabnaa insha allaahu inaad dadaashaan qarankiina aad u taaganaataan annagana dowlad ahaan waxaan diyaar u nahay inaan mar walbaba ciidanka garab istaagno ciidanka dhisno dowlad oo ciidan lahayn dalkeeda difaacan karin waa adag tahay sidii ay ku noolaato aasaaskii dowladnimo waa ciidan ciidankeena dhismadiisa waa bilowday waa socdaa dib u habeyntiisa waa socotaa xuquuqda ciidamada in la helo waan ku dadaalahaynaa insha allaahu waa guulaysanaynaa ilaahay baan ku tiirsanaynaa ciidankeenaan ku tiirsanaynaa waana dadaalaynaa insha allah waxaan leeyahay soomaaliya ha guulaysato soomaaliya ha noolato soomaaliya ha noolato ilaahay ha barakeeyo waa mahadsan tihiin dhammaan inta ka soo qayb gashay insha allaahu bariig laga bilowdo shaqadiinaad bilaabi doontaan marka waxaa loo baahan yahay shaqadiina si daacada inaad u gudantaan in alla cidii ka soo qayb gashay soo tababartay welina daba joogta taageerta aad bay u mahadsan yihiin ugu dambayntii salaanta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iga godooma dalkiina ku soo laabtaa si daacadaan ugu shaqeeya waana salaamintiina assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu